xildhibaan mataan hore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo telefishinka Star Cine uu wareysi dhinacyo badan taabanaya ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka. Socdaal madaxweynaha Abdullaan ku mid magaalada Badhan ee gobolkaasi Sanaag iyo halgankii dheeraa ee loo samray Soomaaliland iyo sidii loo xoreyn lahaa iyo xaaladda haatan ku sugan tahay, isagoo ugu dambeyntiina sheegay xildhibaanka inuu ahaa shaqsiga ay ka soo maaxatay bixinta magacii mujaahidiinta ee SNM, isagoo arrimahaasi dul istaagayna wuxuu yidhi xildhibaanku wax carqalado imikaan sida ay wey jireen labadaa qodob dalkaa leyde cadiba soo galay iyo xeerka buuqa maanta inaga dheliyay labadaasunba imikada im wax taagan ii muuqda labadaba sida ugu haboon baynu waxuga qaban kareyna wese carqalado irodee mar walba oo nolosha mar laga waayo itixaan ma jirto inta la noolyahay. Markaa carqalado aynaan filayn oo imika dee nagu soo baxay way jiraan. Dalkeenii dee gobol dhan leeyahay maxaa waraydawladii Soomaaliya aynu soddon sano ka hor ka adkaanay ayaa qabsatayba gobollo aynu leenahay maanta la leeyahay. Waddii arrin layaab la ay tahay oo wax laga naxo oo waxaan loo qaadan karina haddana dee u malayn maayo dee niman wax haysan kareeya iyo inana niman wax laga haysan kare manin iyona weyogin iyana qaar wax haysan kare inaan ahayn weynoogna dee waa itixaanska itixaan la haystaba socdina ka mid tahay. Xaaladaasi arintaasi arin sida dadka dee naxdin ku ah oo waxaan filaynayba aan ahayn ayay u eeg tahay deeburti dee iyo way jirtaa waxaan berigooda muuse dee nin meel uu joogo waxyaabaha imika dhacaya lagula soo dhici kari jiray ma ahayn. Laakiin gudigeena dacaankaasaan ragdee aad u firfircoon oo shawaabaha iyo tallaabada dagaalka iyo wax walba dee dhiirenaan la yaab leh ayaa dee aanu ahaan jiray oo muusan ahaa kuwa ugu horreeya. Maanta si dee mara waayenimada iyo waxda iyo lagu soo ayaa dee iska jiro kulli tallaabadu sidii hore waxaad mudeyna ka yara maanta dee ilaa muuse berigii aan sheegayo dee Badhan baa la haystaa wax maqli kariyim dee muuse oo kale nin maqli kariya ma ahayn. Maantana dee guri waatan oo cabdi maxaal muxuu ahaa cabdi guri baa le meel baan fadhiyaa waan ka qutubaynaya waxay tahay dee maaha talaabooyinka muslaga lagu yaqaan maayn waxaasu kala dhegaysto imikana waa waayenimad marmaraya dee beriga fudeed dhalinyaranimada fudeed bay leedahay haddana fudeedkaasna dee fariidnimana way ku jirtay waayenimada dee degenaansho iyo ukaad iyo dee waxyaabadan oo aanan awel xeerin jirin baa kulli dee la xeeriyaa tahay. Waxay ila tahay muuse wakiisi oo isagii uun laakiin markaanu daalay eenu aan soo seexana hadaba ayumaan waariya aaday isna aad maale hana aad maale waa bal asalamna ku dar liiskii aadan bay sariidka soo buuday SNM markaasuu haye baraade maxaad abrifishka baraadeeno maxaad magacan u galaybe Soomaali National Movement aadan magacii farwaaweyn ku dhigay uuri kanu noqonaya kanu qaadayn waan ugu yahay waan magacan xaqwiga maray waan magacan xaqwiga dhaafi ayuu aadan ku washa magaca SM horta sidaasana habeenkii ku keenay anigii aadan aadan maana sharxay oo yiintaasoo magacabaanu hayna ee kala baxa kaa doontaan anigu se kaa ugu dambeeyey ya ayaa nala qurux badnaaday haddaad deenugu raacaysaan
كيف أنا نقول راح وما ما عايزين مرتزق أبو نساس هاد إيش كستع أشياء طب مثل سائر هذا إني أشوفه مثل سو حضن عشوه يا كيف ورجوا أنا كان نقولي تاريخ البديل كريان دما يا و كيف يعني هو كم يصير قيمة بدل تيان أي تمر تاريخ السمايو صدق هي فاكتري وينا القرآن يو اللي هو بيرشوا كيف ما كانوا بابا هم تذكي سنين لابد ما يشوفه وهذا ليه يا ما قاعد يمسك فابو مساس هاي يعني هاي شو مري تاني كي بحكة ورا يا ورا يسمع هنا كيف وبنو بقى أسواب حواشة كاسي عن كاسوها هل يحس بالوكاي كيف هو أنا نكبر سنين اسمان أحمد اسمان ستار تي فارقيسا.